سلام كذب ماشان هذا الكيرين كما شفتوا عام حفلات وحياة هيد أو نقص الحري أما قلنا تكيل راح حفلتين يجي جوشي يجو أمدي لجو جاري قل مدو ما لحد قرنك يوم مدى الصومالية سقط تمد أو جو أمدي لو قاتي أي أو لو حفلتين نبي هيد واحد كذا كم جيران نقول ربعنا نم هذا اليوم ما لحد قرنك ما لحد الدولة ده حبنا كا دولة فدرال كا dhammaan mas-uuliyiintii mansab kasta iyo maamuus kasta ay lahaayeen halka isugu timid go'aamada dhalgalka ah Soomaali ay sugeysay waqtiga la joogo aad loo sugeeyay ku xurmeeyay inay gaaraan go'aamo reer galmudug Soomaalina ku xurmeeyay u tanazulay u safray waqtiga u bixiyay aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa waxaan leenahay intii aad shaqooyinkii iyo xafiisadii ka maqnaydeen in ka muhiimsan baad qabateen in ka weyn baad qabateen tii gaargaarka ahayd midii guud baa la qabtay runtii ammaan iyo sharaf baan idiin haynaa haddaan nahay reer galmudug soomaali oo dhanna waa idiin haysaa intii talada la isugu yimid qayb ka soo qaadatay soo aas-aastay soo aqbashay aad iyo aad runtii waxaan la ilaaweyn reer galmudug ilaaweyn reer soomaali ilaaweyn baad gasheen waxaan rabaa inaan si gaargaar u tilmaamo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo markii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadeen dalbadeen codsadeen soo aqbalay loo yimid taladana dardar geliyey inaan idhaahdo madaxdii qaranka waa maasantii waxaan rabaa madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inaan si gaar ugu mahadceliyo runtii waxaan halkaa rabaa inaan ka xuso isumaadka aas-aaskiisii si gaar inaan u xuso ayagoo dhammaantood wada ammaanana badwar ka qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo aasaaskii idaaradaas kow ka soo qayb galay runtii madaxweyne Saciid wuxuu muujiyey sad ogtihiin kulankeennii gaalkacyo inaan hore u socono la tashado odayeyn badan buu muujiyey waxaanan hubaa inay sidaas runtii aasaasku ku yimid madaxweyneyaasha saaxiibaday ah walaalaheen ana waxay geysteen taladii aas-aaskiidu gaalkacyo ka soo bilowday tii ugu habooneed oo ah in galmudug la isugu yimaado saaxiibaday madaxweyneyaasha sharaftay marti sharafta dhammaan mas-uuliyiinta halkaas ugu timid waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin ogoshiinniyo gurigiinnina waad joogtaan taladii dambe iyo madashii dambena waa noo mudaysan tahay reer galmudugna waa u mahadcelinayaa sida iyo sharafta aad muujiseen ood ku soo dhaweyseen madaxdii qaranka runtii waxaan ammaan gaar ah soomaali idinkugu haysaa adinkoon diyaar garow iyo waqti midna laydin siin sida aad u soo dhaweyseen madaxdii qaranka halkaa ka sii wada gogoshii waa idiin taal gogoshii soomaaliyeed gurigiinay taal madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badneed oo intaa idinku maamuustayna oo idinka aqbashayna gogoshiina inay yimaadaan oo gurigiina ku tashadaanna si gaara si gaara isugu xilqaanteen halkaa ka sii wada halkaa ka sii wada dardaarankii afwaaniinta iyo fanaaniinta soo bandhigeen waa la furiyey dardaarankaas waa la taliyey waa la aqbalay waa la idinku xurmeeyey dad inta dhimana waa la gaaraya guusheeda ilaahay idinkii kalsooni baana ku qabnaa mudane ra-iisul wasaare madaxweyneyaal martida sharafta leh soo dhowaada waa mahadsan tihiin weliba waxaan rabnaa inaad gurigiina sii joogtaan ku nagaataan haddaan u badano mid madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaare waa madla joogaya maalmaha ma hubaaye oo reer galmudug ah xiise badan u qaba caawa inta ka muujiyeene madaxweyneyaasha madaxweynihii hawl gaara oo degdega yeeshaan fasaxayna inta kale waa noo sii joogayaan soo saas maaha
horta reer galmudug nabadda laguma xaman jirin ee dadka inay u nabad jecel yihiin madaxda sharafta leh horta ma laga qaada fariintaas. Habeen dhaweeda waxaan yidhi reer galmudug warankoodii yaan bay ka tunteen, marka qaar waxay yidhahdeen ma waxaad ka wadaa waa si dibnay maya beeraan falanaynaa saasaa naga daacada, yaambadaasaa naga daacada, meeshii wax ka adkaadaan waa baryaynaa waa u gurguranaynaa garkaana soo qabanaynaa, soo maa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin madaxa sharafta leh, allah yaciistaga, allah yaga sharfo guulaysta.